kulanti wacan dhammaantiin waa barnaamijkeenni fikir iyo farsamo oo aynu caawa ku soo qaadanayna kalluunka oo ah khayraad baddeenna dheer ceegaaga. Kalluunku waa wuxuu kaga jiraa dhinaca dhaqaalaha kaalinta labaad marka xooluhu uu yahay ka koowaad. Hase yeeshee wax badan oo aan ka manaafacsanaa ma jiro. Taasina waxa u daliil ay ka muuqataa magaalooyinkeenna intooda badan inaan lagu cunin wax kalluuna. Qodobka kale ee aanu kusoo qaadayna waxaa ka mid ah iyaduna milixda oo ah khayraad ka mid ah kuwa dalka oo fikir ahaan iyo farsamo ahaan aada u fudud wax yarna inooga baahan, taasoo aynaan ka faa'iidaysan iyadana iyadoo ay u baahan yihiin dalalka dariskeenna ah sida dalka Ethiopia oo kale oo aan lahayn wax badan, taasoo aan inooga baahnayn wax badan oo dhinaca farsamada ah. Arrintan iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin kalluunka adduunka ugu yar ee aan laga helin badaha qaarkood oo isagana la yidhaahdo diin badeed oo ku qaan gaaro konton jir oo badda oo sacaladiin ku nool, isagana sidii bal fikir iyo farsamo ahaan loo ilaalin lahaa maadaama uu yahay wax dabiiciya oo maanta adduunka kasii guraya. Runtii ganacsatadeennu had iyo jeer kama fikiraan sidii ay dalkooga maalgashi ugu samayn lahaayeen, taasi oo wax badan ka tari lahayd dhinaca shaqo la'aanta ee dalka ku hasatay. Waxaa dal kasta hormariya oo dhaqaalihiisa hor u dhiga ganacsatada ama maalqabeennada. Waxay inta badan maalqabeennadeennu ay aada iyo aada ugu dhiiran yihiin in ay keenaan waxyaabaha dibadda laga keeno ee ay beeraan beeralayda ku nool Asia. Waxaa kaloo ay dhiirigeliyaan kalluunka laga soo saaro badaha kale, taasoo isagoo qasacdaysan la keeno iyadoo uu xeebaheenna ka buuxo oo u baahan yahay keliya warshad yar oo laga sameeyo sida talaas qoray oo kale. Runtii maanta waynu ognahay doorka ay ka qaadatay warshadda laas qoray shaqo la'aanta degmada laas qoray. Waxaa ugu yaraa halkaa ka shaqeeya ilaa 200 oo qof, waxaana ilaa iyo ka shaqeeya kalluumaysato kale oo ilaa 200 oo duunyood ah, kuwaasi oo kalluunka soo qabta. Waxaynu markaa maanta u baahannahay xeebteenna inaynu ka sabayno warshado kale oo la mida kuwa laas qoray oo laga sameeyo zeyla ama lugxaya ama barbara ama kari ama ilaa iyo desiko. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay maanta kalluunka inaynu ka faa'iidaysano oo aynu cunno inaka lafteenu, waayo wuxuu ugu fiican yahay dhinaca caafimaadka iyo nafaqadaba. Sidaasoy tahay haddana ma soo gaaro kalluunkeenu maanta magaalada Hargeysa, marba waxoogaa la bilaabay in la soo gaadsiiyo. Arrintaasna markiiba way joogsatay, iyadoo aan odhan karo reer Hargeysa waxay soo baranayeen kalluunka cunistiisa inkastoo barbarada hudheeladooda meela hal farfikirisa lagaga kariyo ama lagaga sameeyo. Waxaan odhan lahaa runtii maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay inay waxaynu haysano intaynu fikirno aynu waxaada farsamahayna ku soo saarno. Masalan milixda oo kale, waxaa maanta milixda laga keenaa Yaman oo aynu ka keensanaa waa nasiib darro, iyadoo maanta aynu badda intaa dharashadu lagahe leenahay inaynu maanta milixda ka keensano dibadda oo ay tahay inaynu biyaha badda intaynu qaadno oonu meelo kusoo duno dibadna qallatino kuna soo gurna jawaabno, iyadoo suuqna aan loo waayayn oo suuqeedu diyaar yahayo dalkan dariskeenna uu maanta isagu si aada ugu baahan yahay maadaama aanu badlahay. Waxaa maanta kale oo iyana loo baahan yahay in lagu fikiro sidii kalluunka loogu samayn lahaa meelo kaydin ah oo lagu hayo in badan. Waxaa nimanka kalluumaysatada inta yaray jirta ay had iyo jeer saxowdaan in kalluunka ay soo qabtaan aanay hayn meel ay lagu kaydiyo. Waxaa markaa loo baahan yahay kaydadkii horey jiray oo hadda dayactirro u baahan in iyaga laftooda hagaajin lagu sameeyo dhinaca farsamada oo markaa lagu kaydiyo kalluunka. Waxay soo qabtaan kalluumo uu ka mid yahay kan qaaliga ah, kaasi oo intay dhagaha ka goostaan ay runtii inta kalena ku tuuraan badda. Waxaa markaa loo baahan yahay hilibka kalluunkaasoo kale haddii la qalajiyo isagoo qalalsan ayaa lagaa iibsanayaa oo lacag badan lagaa siisanayaa. Runtii haddaynu kalluunka farsamadiisa baranno sida loo kaydiyo iyo sida looga shaqaysto, waxaan hubaa inuu inoo bedeli karo kaalinta xoolaha. Kalluunka diinbadeedka oo ah ka ugu qaalisan adduunka haatana sii ka sii dabar go-aya
waxaa uu iminka ku nool yahay jasiiradda sacaladiin ee soomaaliland. Kalluunkani waa mid konton jirka ku qaangaara, runtii dashayga ku qaangaaraya waynu garan karnaa qiimaha uu leeyahay. Kalluunkani mucjiso kale u leeyahay. Waxaa sida ay sheegeen nimanka badda iyo waxa ku nool ku xeer dheeri, haddii uu meel kastoo dunida ka mida tago mar allaale marka uu gaaro xilliga dhalmada, waxa uu imanayaa halkii isaga lagu dhalay oo uu ku dhalaya. Taasi ayaa iyaduna ah mucjiso kale oo lala yaabo, waana waxyaabaha uu kaga duwan yahay kalluunkani diinbadeedka la yidhaahdaa kalluumada kale. Waana mid maanta loo baahan yahay farsamadii iyo fikirkii aynu ku ilaalin lahayn. Inkastoo aynu nahay dowlad tamar yar, haddana intii itaalkeenna waxaan qabaa haddii aan ku gutanno inaynu khayraadkeennan oo ah kuwa ugu qaalisan ilaashan karno haddii laysku duubto. Waxa weeye kalluunkan wuxuu ka mid yahay oo kale mid uu guura uu guurguuraa, oo waxa weeye marba meel buu ka tagaa, uu haajiraa meel kale u tagaa, uu socdaa, hase yeeshee aakhirka mar allaale marka waqtiga dhulmada gaaro, waa qasab bay ku leeyihiin nimanka aqoonta u lehiin inuu ku soo noqdo fartii uu isaga uu ka soo unkabay ee lagu dhalay. Haatanna wasiirka kalluumaysiga iyo xeebaha oo ka waramaa arrimahan waa kan. Runtii dee wasaaraddu waxay mas-uul uga tahay qaranka dhinaca khayraadka badda iyo horumarinta xeebaha iyo deegaanka badda. Badda dee waxay ka mid tahay deeqda ilaahay oo naashraalka oo ilaahay na siiyey. Baddeenu waa bad degan, walow badaha intii uu shakiyo laga yaabaa inay ka yaraheen khayraad badan yihiin, laakiin waa bad degan oo xitaa ka faa'iidaysigeedu ka sahlan yahay kuwantan idiin ku shiko. Wasaaraddu waxa weeyaan waa mare waxay u xilsaaratay da'iray ilaaliso hantidaas deeqdaa ilaahay siiyey oo baddeeda ku abuuray kana faa'iidaysa. Marka wasaaraddu marna waxay macluumaad u raadisaa oo suuq u raadisaa oo yacni u samaysaa dacaayad xayaysiis oo ku xidhaysa ganacsatada adduunka baddeeda. Marna iyadaa waxay samaysaa mashaariic dhaqaajinaysa horumarinta dhinaca badda, dadkeedana wacyi gelinaysa siday badda uga faa'iidaysan lahaayeen. Waxa ugu weyn oo xilnaga saaran yahay waxa weeyaan sababta dadku muwaadiniinta ahay inay si iyagu baddii uga faa'iidaysan lahaayeen, farsamadii iyo qaabkii uga faa'iidaysan lahaayeen iyo xirfadeediina. Wasaaraddu waxay u diyaar garaysaa tababaro, waxay u sahashaa waxa ay soo qabtaan in ay suuq ugu helaan oo ayna ku caajisin. Xagooda heer baan soo gaadhnay dhowaanba ahaa intay kalluumaysatadeenu badda gasho bay libaaxa qabsataa, dhegahay ka goosataa, hilibka badda ku daadisaa, kalluunkana badda dib ugu ciidda ugu daadi jiray. Taasi waxay keentay markaa in hanti badan oo badda ku jirtay laga faa'iidaysan lahaa lacag dollara gooyi lahayd inay badda ku lumiso. Markaa waxaan u helay farsamo inaan wax la daadinay in la engejiyo. Waxaan kaloo u wadnaa in loo sameeyo qaboojiyaal waaweyn oo lagu kaydiyo oo markaa suuq loogu raadiyo oo markaa iyagana tacabkoodina aanu khasaarin, hantidiina aanay khasaarin. Waxa weeyaan laba qaboojiye ayaa hore dowladdii hore ka tagtay oo midi qaado 400 oo tan, midna uu qaado 400 tan, midna sayrcan ku yaallaa ka 400 tan, midna berbera kuwa waxaanu wadnaa in la jiciyo si aan dadka wax soo ugaadhsadaa ugu helaan meel ay wax ku sii nasiiyaan inta ay suuq keenayaan. Mashaariicda aanu hadda wadno oo kale waxa weeyaan oo aan isleenahay
iska kaashanayno walbanka iyo hay'adaha kan waxaayana kamid ah dadka waynay helaan qalab ay ku qalabaysataan oo bad wax kaga soo baxaan wax la helo fishing shabaabkii hugagii kuwa naftigeeda balaanis baanu u wadnaa oo aanu isleenahay ka kaalmayo horena uma kaalman jiray dadka kalluumaysatada oo weli la danyartaa waxaanu wadnaa dadkeenu waxay ku kalluumaystaan laajad iyo hawaari waxaanu iyana wadnaa in ay helaan meel dooyahan fabrikada ah ee ama lagu kabo ama lagu sameeyo si ay mataahad iyo jeer intay dibadda dooni qaali ka siisan lahaayeen halka kan lagu siiyo ama deyn mistorban lagu siiyo ama si ka dhaawacata loogu qabo hawshaas iyadana waxaa lagu haynaa gacanta waxaamadii goor baa raatayada dadka inaanu waxaa building capacity ama shaqaalaha ha noqoto ama ha noqoto kuwa kalluumaysatada ee waxaanu iwa waxaa inaan ayadoodii garasho ee badda xeeradkeeda ay baanuyada ama abuuraa xaggii horumar xeebaha waxaanu wadnaa mashaariic inaanu mashaariic milix oo marka hore dowladdu maal geliso ama aanu cidibada waxo dabadna ay example noqoto dadka kan qalabkaas wasaaradda maqal gacanta ku haysa qalabkii maanta meel ku dambeeyey ma oo ahaa qalabkan kaydinta ee qaboojinta oo loogu talagalay kalluumaysato markay kalluunka soo saaraan inay ku xareeyaan qalab weyn ma ahay waxaa jirtay hay-adda ee dadkoogiga waxayna siin jirtay markaaba aniguma hore wasaaradda marka waxay ahayd waxaanu fakeray in dadkeenii magaalooyinka waaweyn joogay kalluunka oo hilkanuun baa la qulayadabadabatana hargeysoo kale waxaanu ka qoray saddex suuq waxaanu sii jiray waxaanu sii jiray frasis kan lagu kaydiyo kalluun waxaanu sii jiray iceboxes markay soo qaadayaan ay kusoo gaarsiiyaan hadda wasaaradda markaanu imi ma jirto wix marmeeli macmacaanla loo wada bedelay markaan warsaday maalintu aanu isugu yeedhona war maxaada ay maalgelintan ku samaynay meelay waxay sabab ka dhigteen shidaalkii baa nagu kacay markaa isbixintiibaa waa isbixin waayay bahadkii marka kalluunbaisubaxaabkay iyo dhan shan meelood baa hargeysa ka furaa laba meelood baa berbera ka furaa burcaanu ka furay berberaanu ka furay okay taas markaa waxa weeyaan waa dib udhac nagu yimi waanu hadda rabnaa bal in la kabo anagii aanu dowladdana la kaashano iyagu dee faa'iiday doonayaan inagaa sii jiray laakiin shidaalki baa lagu bay yihahdeen intaasiwaayahay xaggan bad wax laga caban jiray inta badan in mar badan dooyo badan oo yimanka ay beddelna kusoo xadgudaan oo ay iska kala kalluunka ka gurtaan bishicidaha u gurtaan bal markaa iyaga taayada maxaa fikir ahaan hesheen farsamase nimankaa lagu kuntoro oo lagu joojiyo ma leh dhibtaas horta baddu marka ay dee dowlad yar baynu nahay gaadiidkeenna badeed wuu yaryahay baddu waxay ku xidhan tahay saad u ilaashina sistidi dee adigu aad awood ama tabar u leedahay marka waxa weeyaan dib badan bay nagu hayaan dadka dibadda ka yimaada waxaa weliba dadkaa soo hogaamiya oo keena dad somalilandarisa oo waxaan macno lahayn ka qaata ayaa weliba horteed iyo indho hore u ah arrintaa bolosigaanu ka leenahay waxaa weeyaan hadda inaanu gaadiid kicinno wax la yihahdo coast guard baanu xubnaa in la yeeha in la sameyo ilaalada xeebaha
annaga iyo waxa rabnaa inaan oo heshiis noo socdo annaga iyo ciidankan madaxda gaashaandiga nayta marine ee noo socdo marka waxa rabnaa inaan doonayo saas soo jirta aan sameyno kubayno ciidamada tababaran sameyno ilaaliya markii ama doonidii ama laajkii aan sharci ku soo aan Soomaaliland ka qaadan oo waxa xafiiska wasaaradda iyada aanu fasax ka haysan intee la qabto yaman warqad baa noo qoray aanu arrinta ku barateys garaynayno digniina ku siinayno waxaanu isleenahay bishi sanadka cusub waanu filaynaa ciidan madaxeedu badda way gelayaan wixii kootra baan ku ugaadsanayana way qabanayaan baanu isleenahay boolistigaas annaga iyo lexeeniyadu iyo wasaaradda gaashaandhiga isla wadna waxaanu isleenahay waa ku guulaysanaysaan oo badiinni waad ka adkaan karaysaan baanu isleenahay wuxuu wax roob weyn waxaa jirta fawzaabul in badde wax weyn xawli ugu soo kaluun ina badde ka soo de xad abad masjid ama qoto aba xad daa ama qoto aba xad soo gudan saaso tan hadal dadkii kale ay ka faa'iideysan lahaayeen xad masal maraakiib ama hawtaan ama dooyin hawtaan waxa sida wararka ay sheegayaan in wax yar ka jiraan dadka oo soo qaad oo aray dhigin in wax u dhigma I'm going to go to the hospital. oo dadkeenii kale oo hoosena shaqo uga sameeyaan arrintaas waa arrin ka maqan ganacsatadeenni oo si kastana wacyigelin waanu ugu samaynay laakiin uma jeedaane kartuunka ayay ka aaminsan yihiin maba yaqaanin waxa badda ku jira neefka way aaminsan yihiin kartuunka way aaminsan yihiin kiishka bariiska way aaminsan yihiin laakiin baddoo dahaba oo lacagta ayaa ka maqan